subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo guddoonka oo xalay markii ugu horreysay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble; ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo codka kalsoonida weydiistay baarlamaanka Soomaaliya; dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dib loo bilaabayo shaqada garoonka diyaaradaha Dancadda ee Muqdisho; madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo shirar gargaar ah ka wada magaalada Muqdisho; booliiska Hiir Shabeelle oo sheegay inay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dil macallimiin lagu geystay gobolka Shabeellada Dhexe; Jubbaland oo sheegtay in howlgal looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Kismaayo ka sameeyey halkaasi; tobannaan dagaalame oo ka tirsan kooxda Taalibaan oo lagu dilay duqeyn ka dhacday waddanka Afghanistan; iyo madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in toddobaadka soo aadan uu soo magacaabayo booska garsoore ka geeriyooday maxkamadda sare ee waddankaasi. Waa subaxnimo axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 9-aad sanadka 2020. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysaa wariyeena Shamis Xasan Haaruun, mahadsanid Cali Ibraahim Cabdullaahi, Cali Suxayfa war soo saareena saaka. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta qodobada aad dhegeysateen. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa xalay markii ugu horreysay waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan noo soo koobaya. Ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa diray fariintiisii ugu horreysay tan iyo markii dikreetadiisu ay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo 3 habeen ka hor. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu fariintani kula hadlay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka oo weydiistay codkooda kalsoonida. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aqbalay mas-uuliyadda uu igmaday madaxweyne Farmaajo ee xilka ra-iisul wasaaraha. Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajaynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in qorshuhu yahay isniinta berrito in Roble la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka si cod loogu qaado, waxaana saacadihii u dambeeyey Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo uu ku kasbanayo xildhibaanada si ay codkooda kalsoonida u siiyaan. 17-kii bishan ayaa Maxamed Xuseen Roble loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib 54 maalmood oo dalku ra-iisul wasaare la'aan ahaa, inkastoo mahdi guuleed uu ka soo ahaa kusime. Haddii uu helo Roble kalsoonida baarlamaanka, waxaa hor yaalla shaqooyin adag, waxayna magacaabistiisu ku soo aaday xilli uu dalka cagaha la sii gelayo marxalad kala guur ah, waxaana looga fadhiyaa inuu hirgeliyo heshiiskii doorasho ee Filla Soomaaliya lagu kala saxiixday saacada uun ka hor inta aan la soo magacaabin. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xildhibaano ka tirsan golaha ayaa xalay hoygiisa ugu tagay ra-iisul wasaare Roble, halkaas oo uu ku dhex maray kulan saacado qaatay. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa shirar gaargaara ka wada magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin. Shirkan waxa ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada gobollada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xisbiyada dalka uu ka mid yahay. Madaxdan ayaa shirarkan waxa ay kala hadlayaan siyaasiyiinta ay la kulmayaan arrimo la xiriira shirkii Muqdisho ku soo dhammaaday ee doorashooyinka heshiiska looga gaaray. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Nabdoobe ayaa ka mid a xubnaha shalay ilaa iyo xalay shirarkaasi ka waday magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulamada waxyaabaha looga hadlay ay qayb ka tahay xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Markana wararka Shabeellada Dhexe, booliiska maamulka Hiir Shabeelle ayaa sheegay inay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dil macallimiin loogu geystay gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad. Afhayeenka booliiska maamulka Hiir Shabeelle Diini Axmed Roble oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee maamulkaasi ay soo qabteen shakhsiyaad loogu shakisan yahay culimmadii maalintii Khamiista ahayd lagu dilay deegaanka Kookaar oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
afayeenka ayaa ka dhawaajiyay in howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ay ku soo qabteen 34 qof oo lagu tuhunsan yahay ku lug laanshaha weerarkii culimada lagu laayay welina ay wadaan howlgal lagu baadi goobayo milishiyaadkii falkaasi geystay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray afayeenka booliska ee maamulka Hirshabeelle Diini Axmed Roble in dadkii lagu soo qabtay howlgalkii ay sameeyeen laamaha ammaanka loo gudbiyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe sharcigana la horgeyn doono sida uu sheegay. Dad la tuhmayo ayaana maalinta ku soo qabanay, waxaana u dhiibnay hay'adaha ku shaqo leh ee baarista ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Oo maasan tahay tirada aad barad u badan waay la tuunsanayaa la tuunmayo in ay yihiin maalgambe ay ka midi noqon karaan dadkii dhibaatada geystay ayaa soo qabanay lambarkooduna hadda waa 34 qof. Waxaan u gudbinay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan u gudbinay halkaana ayaan rajeyninay inay gaaraan si loo xaqiijiyo cidda dembiga geysatay inay ayaga yihiin kale. Insha allah waxaan rajeynayaa inaan cadaaladda horkeeni doono kooxaha dhibkaasi geystay go'aan dowladnimo iyo awaamiir dowladnimona ay maaragtay kasoo bixi doonaan. Culimo ku jirtay qur-aan akhris ayaa aroornimadii hore ee subaxnimadii Khamiista lagu dilay deegaanka Kookaar waxa uuna falkaasi ka mid noqday dhacdooyinka xanuunka iyo murugada lahaa ee dalka ka dhacay maalmihii la soo dhaafay, kuwaas oo reebay xasuusta mahadooyin aan la mahadin. Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgal looga hortagayo weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geystaan magaalada Kismaayo ay sameeyeen. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyay gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee Jubbaland in looga hortagayo weeraro ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay ku soo badanayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Weerarada sida gaarka ah ciidamada Jubbaland uga hortageen ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin weeraro bambaano gacanta laga tuuro oo ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku kaydsanayeen mid ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Gaashaanle Warsame Axmed Geelle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada hoggaaminaysay ee howlgalkan ka fuliyey guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada guud ee ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in ay jiraan rag loo soo qabtay in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxa uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan raggaasi. Waxaan ka howlgalay howlgallada caadiga ah ee guud magaalada, adiguna ay isku dayayaan inay magaalada amnigeeda ay khalkhal geliyaan, dadka shacabkee degan ay khalkhal geliyaan, ay ugu talagaleen inaan magaalada nabad ugu noolaan laga ganacsanin, bulshadu aanay nabad ku noolaanin. Sida ay wax badan bay Kismaayo amni ahayd, amniga Kismaayo ay isku daan inay khalkhal geliyaan. Intaasaan anaga ka hortag horena u shaqaynaynay, wuxuu waa cadow mar walba 24 saac umad dhiig wada dhammaystay oo u talagalay inuu qofna noolaanin, idan ayaa ka ahayn maahan. Waxay ugu talagaleen dadka shacabka inay canshuurta ay ka qaadaan sidii ay dowladda Jubbaland canshuurta inay canshuuraan. Qofka diidana ay ama meelo dalba u dhajinaan usoo hanjabaan oo dhahaan canshuurta baan ka rabnaa. Oo waxay marka ku nool yihiin ummada Soomaaliyeed ku dhibaateenayaan canshuurta dadka qaadanaya hadana dadkiisa ku sii dhibaateenayaan. Sidaas saas awgeeda annagu ka hortagayna aan howlgal qaadnay. Muddooyinkii dambe aynu ka soo gudubnay magaalada Kismaayo waxaa ku soo badanayay falalka ammaanka la diga ku ah, waxaana si joogto ah gudaha magaalada Kismaayo maalmihii aynu ka soo gudubnay uga dhacaya weeraro markaasi laga fuliyo xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha ay bulshadu ku kulanto. Cabdulmajid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Markana wararka Muqdisho. Waxaa saaka dib u bilowday shaqada garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii diyaarad xamuul ah ay ku dhex burburtay waabergii hore ee shalay. Diyaaradaas burburtay ayaa ka baxday magaalada Muqdisho iyadoo ku sii wajahneyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse waxay diyaaradaasi dib u soo laabatay inta aysan gaadhin magaalada Beledweyne kadib markii duuliyihii uu dareemay in diyaaraddu ay leedahay cillad. Afar qof oo shaqaale ah ayaa la socotay diyaaradda markii ay ku dhex burburtay garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana laga soo badbaadiyey iyagoo dhaawaca.
sida uu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya u sheegay KNN saacado ay hakad gashay shaqada garoonka kadib ayaa saakay dib loo furay hawlihii diyaaradaha waa hawlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cade warka subaxay KNN ayaa dhageystay la socotaan markana wararka dibadda ugu yaraan 12 ruux oo shacab ah ayaa dhimatay halka in ka badan 10 kalena ay dhaawacmeen kadib markii la duqiyay xarumaha ay kooxda Taliban ku leeyihiin gobolka Kanzu ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Afghanistan war saxafadeed ka soo baxay kooxda Taliban ayaa ciidamada dawladda Afghanistan lagu eedeeyay inay duqeymaha ku dileen ku dhawaad 40 ruux oo shacab ah balse Taliban ma aysan ka hadlin waxyeelada soo gaadhay dagaalamayaashooda danka kale masuuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee ku sugan Kabul ayaa sheegay in kooxda Taliban ay duqeymahaasi uga direen in ka badan 40 dagaalame ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in todobaadka soo aadan uu soo magacaabi doono qofkii bedeli lahaa Raj Barer oo ku geeriyootay da'da 78 sano jirka Trump ayaa sheegay in isla jagadaasi uu soo magacaabi doono haweeney kale maadaama haweeneydii hore ay geeriyootay balse arrintan la xiriirta magacaabista garsoorahan waxaa ka taagan muran xoogan oo ku saabsan dhanka sharciga musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee Jay Byrne ayaa ku doodaya in magacaabista garsoorahan ay timaado kadib doorasho wadankaasi oo ay todobaad un ka harsan tahay balse Trump ayaa ku adkaysanaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacaabo booskii garsoorihii hore ay ka baxday ee Raj Barer gudahaan warkii subax waa naga intaas dhegaystayaal cidii u seega radio kulmiye.net ay dib uga baaran karaan nabadgelyo